taladayda qof kale oo aan u jeedinayo ma jirto. Mimbarkan waxaan ka faa'iidaysanayaa taladayda, waxaan u jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, waxaa ku haray xilligii aad dhaxalreebka noqon lahayd. Madaxweyneyaasha in la doorto abaalkeeda iyo gogosheeda madaxweynaha ka horreeyey ayaa iskale. Madaxweynaha waxa uu leeyahay xilliga asaga uu joogo doorashooyinka uu qabto sida uu u dhigo oo wanaag uu ka dhasho oo nabad ay ka dhalato ayuu leeyahay. Madaxweynuhu nin siyaasadda ku soo jiray baan ahay, waxaan ogahay dad badan oo hareerahaaga joogo inaanay kula yeelanaynin dhaxalka aad reebaysid. Jeclaa lahaayeen doorashooyin qalloocan oo qaab daran oo ku shubasho iyo wax ku yimaado oo adigu aad ku sii joogtid, adigu culayska iyo ceebta aad qaadatid, iyagana hareere joogaaga danta ay ku qabaan ay u sii jirto. Madaxweyne, waxa kuu haray waa maalinkii dhaxalkaaga aad reebi lahayd, lagasiga aad ka tegi lahayd waaye. Waxaa ka haray doorashooyin qurux badan, dadkii ood isu doontid waxaa taariikhda ku geli doontaa inta maamul gobol iyo siyaasi aad ka adkaatay ku geli maysid, inta iyagoo ku diidan aad soo maslaxday oo dalka ku soo dartay ayaad ku geli doontaa, inta shay aad u dulqaadatay baad ku geli doontaa, inta duulaan ee gudaha aad qaaday ku geli maysid. Markii wuxuu kaa qalloocdaan oo taariikhda la qori tago, dadka kugula taliyay iyo kuwa ku hareere joogo iyo kuwa faa'iidada amba awoodda ku qaba hareer joogaaw, nacfiga iyagaa qaadanayo, ceebtana adiga unbay kugu haraysaa. Xilli dhaxaleedkaagii baa la joogaa. Xasuusnaw, doorashooyin qurxan quba. Waa mahadsantid.